wasaaradda dekedaha Puntland ayaa waxa ay ka warbixisay sababaha ay u xanimay tahay shaqada dekedda magaalada Boosaaso sidoo oo kalena ganacsatada ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen shirkadda loo dhiibay maamulka dekedda magaalada Boosaaso sida faahfaahinta warkani uu noogu eegayo wariyaheena Yuusuf Cabdishire oo ku sugan magaalada Boosaaso kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta wasaaradaha dekedaha iyo maaliyadda ee Puntland aya sidoo kale waxa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Bari waxana looga hadlay sidii loo cadeyn lahaa sababaha ay u xaniban tahay shaqada dekedda oo muddo dhowr cishaa aysan ka soo degin wax badeeca qaar ka mid ah ganacsatada ayaa tabasho ka muujiyay lacag dheeraada oo ay sheegeen inay ku soo rogtay shirkadda B&O ee dalka Imaaraadka taas oo 12kii bishan October lagu wareejiyay maamulka dekedda magaalada Boosaaso waxay sheegeen in sidaas darteed ay u joojiyeen badeecadii ay dekedda kala soo degi jireen iyo kuwii ay ka dhufsan jireenba wasiirka dekedaha gaadiidka badda iyo kahortaga dambiyada badda Puntland Saciid Maxamed Raage iyo wasiirka maaliyadda Puntland Cabdullaahi Saciid Caarshe Dhaqaaje ayaa meesha ka saaray in wax isbedela ay dowladda iyo shirkaduba ku sameeyeen lacagihii laga qaadi jiray dadka ganacsatada ah ee isticmaala dekedda iyagoona dhinaca kale dignin u diray dadka wakiilada oo addoomaha oo diidan inay soo xiraan mashiinada meesha laga wado waa la yaqaanaa marka runtii aad iyo aad waxaan uga digayaa reer shacabka aan u cadeynayaa inaanay waxba ka jirin waxa ganacsatada iyo arbaabada dekedda u xireen taas aan u cadeynayaa haddii aanay tahay inaan horaa wax u jireen haye maadan wax xisaabtabeen haddii wax isbedelaan walaakiya ganacsatada dad waaweyn oo dad ehel ganacsato waaweyn oo kale ordaysaan aragnay oo rabay in alaabtooda loo dejiyo war arbaabow war dadka alaabtooda u dejiya arrintan cadeynayna waxa weeye dekedda Boosaaso waxay u xiran tahay dadka gaadiidka wata iyo oo diiday inay yimaadaan laakiin deked xiran haba yaraatee ma jirto sidaa hawla socda reer Puntland sidaa hawla socda ganacsiga Puntland marka annaga u tureyna shacabka annaga u tureyna ganacsatada annaga ummada u tureyna waxaanu isla garanay markaanu dowlad ahaan ilaashada aanu shir ku jiray awalna wax khilaaf ma jirin in systemkii hore oo dekedda ku shaqeyn jirtay ku shaqeyso wax qiimaha oo la kordhiyeena ma jiro sidaa la'aligeed waxaanu leenahay ugu baaqaynaa una sheegaynaa shacabweynaha iyo ganacsatada dhammaan in dekeddu sideedii aynu u shaqeynayso waxna aanay isbedelin wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland maxamuud faarax beeldaaje ayaa sheegay in xal laga gaaray khaladaad ka taagnaa habka baaritaanka tayada badeecadaha laga soo dejiyay dekedda ee loo yaqaan quality control wuxuu sheegay inay jiraan dad siyaabo kale uga faa'iideysanaya arrintaasi ugu dambeyna gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waciis Dhado ayaa ku eedeeyay rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland inay ku adeeganayaan kooxo gaar ah ayna sabab u yihiin khilaafka hadda jira isagoo xusay inay ka fiirsan doonaan rugta ganacsi ee hadda jirta Chamber of Commerce-gu xuduudkii uu lahaa waa ka baxay dowladnimo meel buu iska dhigay waxay noqotay meel koox ay ku khidmeeyaan oo loogu shaqeeyo iyadana ma yeelayno dhowrkan bilood waxaa dhacday ganacsatada iyo jambarkuba inay ka goosteen xuduudkii dowladnimo xuduudkii wadatashi xuduudkii amni xuduudkii muxuu ahayd dowladnimoba banaan bay iska dhigeen waxa moodaa koox kale oo maxaa urur kale oo maxaa ahayd nagu dhex jira taana ma ogolaanayno xataa waxaanan ogolaan doonin waxtaa inay jiraan hadday mar nooc yihiin inkastoo muddo dhowr cisha ay xanibantahay shaqadii dekedda haddana dowladdu si cad ugama hadlin waxyaabaha ay ganacsatadu u diideen inay doomahooda halkan ku soo xirtaan ganacsatada qaarkood aan la xiriirnayna waxa ay tabasho ka muujinayaan lacago ay sheegeen in shirkadda B&O oo loo dhiibay maamulka dekeddu ay ku soo rogtay Yuusuf Cabdishire wararka telefishinka SBC dekedda magaalada Boosaaso